raba in xajalada daadada shargareysan tolkii baan la hadlayaa iyo reerkan argeysa maamula ayaa raba garnaqs way xajaladeedu iyo cid kasto xusaysaba laba iyo soddon sanadood ka badan badul qaadanayna dhibaatooyinka nagu la nagu hayo musabbihi baan dhageysto wuxuu leeyahay laas caano qof aan iyaga ahayn oo joogay ma jirto gobolkaas oo aan ahayn barasaab مع ذلك ويسك سارين هرتي ويسك سو سارين حتى تا اوديدي غوبني موقاتي غنيمه اوديدي ودوقتين وهي كداي انغا غوبل كينا هل قف او رير كيني ما جوغ اوكوبيشن ارمي واخ لا دابا ان هايست ولا انغو هايستا ماركا مانتا واخ ربا ان ان كهدلو شركي اد كغا دواقدين شال توله غواندي اد سو سارتين aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya waan idinku garab taaganahay farxad bayna ii keentay aniga iyo dhammaan qurba joogta iyo qolqol joogta ciise meel kastoo dunida joogaanba xalay farxad bay igula soo hadlayeen war wanaagsan baad soo saarteen laba iyo soddon sannadood dulqaadkeedu doqonnimo ma ahayn wixiisa dulqaadanay doqonnimo ma ahayn dowladnimo ayaa jirtay dowladdu mas'uuliyad baa jirta ka saaran dadka ay madaxda u tahay ciise qabiil ma ahayn ee wuxuu ahaa qaran nation waxa la yiraahdo ay cid walba la nooshahay taas ayuu dhowray laba iyo soddon sannadood oo gunnimo ah ayuu qaatay oo reerkaasi ku hayay anjaarkana laba iyo soddon sannadood ayay dhibaatada ku hayeen waxaana dhibaatada ay noo keenay waa dowladnimada waa qarannimada aan ahayn ba keenaya waxa kaloo keenay dhibaatada inta leen inay ina gaadho xeerka iyo ugaaska qura aan leenahay ba keenay anigu saas arumaysana maanta haddaad gaadheen dhibaatada ina soo gaadhay ad aragteen oo dareenteen waa ilaahay maadi wiin badan baan anigu in dhibaato leen nagu hayo oo dadkeenni dulmi lagu hayo oo geeda ka dulbaxeen dhilooyahan leedahay geed baa jira geedaha ka dulbaxa oo markuu ka dulbaxana flower bixiya marku ka dhargo geedka dhigiisa ka dhargo dheecaankiisa ka dhargo flower baa ka baxa dhilowyahan baa la yidhaahdaa reer baa ina qabsaday laba iyo soddon sannadood in haystay oo gobolkeena haystay oo meel walba jooga iyagu ilihii dhaqaalaha biib bay ku rirteen biib ku nuugay maanta haddaad garateen waa guul waa qadar ilaahay inaan laba iyo soddon sannadood saa laynoo haysto qadar bay noqotay laakiin maanta haddaad hadasheen ood garateen waa wax wanaagsan saddex bilood aad u qabateen baa fara badan inay dhulkeenna ka baxaan way badan tahay haddana wixii aad idinku ogolaateen baan annaguna idinla ogolnahay idinku hambalyeynayna saddexdaa bilood January December January iyo February kowda Maarso inay dhulkeenna ka baxaan iyaad u qabateen marka waa jeclaan lahaa inaan aniguna joogo oo ka dareeraan haddii shirka aad qabateen wixii aad sheegtaan aad fulin weydaan munaafiqiin baad noqonaysaan uufuu bilcahdi ina cahdu kaana mas-uula haddii aad shirka waxa aad qabateen eed sheegteen haddii ay suurogeli weydo ciisow tolkayoo munaafiqiin baad noqonaysaan munaafiqna waa ahlunaar waa inaad fulisaan executive waa inay yeeshee qoladii fulinta guddigii fulinta waa inay joogtaa oo waxa aad ka hadasheen oo dhan one by one waa in loo jagareeya one by one waa in loo jagareeya dulqaadka intaa ka bada doqonnimuu noqonaya reer baa ina dusha inaga fuulay geed baa jira la yidhaahdo keligii noole oo geedaha kaluu dilaa markuu ku baxo gobolkeennii amba degmooyinkeennii waa la haystaa inagu waxba kama nihin aba yaraatee ninka barasaabka ka ah sayla bari dhoweyd qolada tika la yidhaahda ee turkiga dadka caagusa ayaa mooteerra u soo dirtay hargeysa isagoo joogu ka soo hadluu yihi mooteerada lama soo dejin karee meel igu xeraaya yacni inaan xoolo noqonaa idin sheegaya heerka ayna gaarsiiyeen heerka ayna gaarsiiyeen ina marinaya wadarkaysa halkaasaan gaadhnay in uu isagu iibsado macaawanadii xataa u imeenaysay gobolka ee dadkeenna dadka baahan la siinayay isaga ayaa qaatay waa ninka ka ah barasaabka sayla
dibaatay inay haysto xooga laakiin way soo gaadhay waqtigii aan ugu talagalay ilaahay qadare iyo noqoto nimankii madaxda ahaa ee reer Jabuuti iyo meel kasto ay ka yimaadeenba aad iyo aad iyo intina joogtay shirka ka qayb gashayba aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin waxaadi macalooshiina macalooshaaday ku jireen markaad hadlayseen hadalannina sal u dhigayseen turxaan la'aanta cidna ma idaan xaganayn dadka idinla nool reeraha idinla nool cidna ma idaan xagan waad gar dhigateen waad gar qaadateen muuse biixi oo hadlaya ayaa markaan idin soo dhigaya anugu se wax la isugu dhejo ma aqaano laakiin waan hadlaa wuxuu leeyahay soomaaliya waxaan ka gooray markay madaxweynihii qaateen ay prime ministerkii qaateen ay wasiirkii arrimaha gudaha qaateen ay wasiirkii arrimaha dibadda qaateen ay kii maaliyadda qaateen ee labadii jarnaar ee ciidanka qaateen ee kii asluubta qaateen baan kari weyn uu ka baxnaa saas aan uga baxnaa leeyahay saas uu gar dhiganayaa waan intus waan idin soo dhigayaa inaga maxaad u malaynaysaan marka idan daaradu ka baxay meeshan ay siya sabarro baa ku haray maxaynu nahay inagu marka maxaynu nahay inagu marka su'aashaas idinka idin taala abtiyaashay weydiima maayo laakiin idinka horta maxay idin taa markuu sidaa idin leeyahay حتى قفش قالها ودين دينا إنا عشورها جوغان هل وسير يوسير كوحيجين بان نيشن كانت تالك إيه جيس إلا جيس ديجن بيليهين عشورتا بدك لغا قرع عشورتا باد بحيسان لعاك تهرير با اسكال نقالا هرير با قرطا قبيل كستو إساكا جيلي بيرا إساكا إيا إذيكا كراس بادن أو إذيكا مدح بادن واند أو قولا إدين وحبادة كما هالي نوحا سيقوا وحد عايو قدر بيه qadar dhacay baheed in sidaad noqotaan dulqaadna anigu waa ku darayaa dulqaadna wuu jiray mas'uuliyadina way jirtay oo meel walba inay idin ku qabsadaan wax dhacay weeye wax maanta la soo qaban kara ma laakiin maanta waxa aad ku hadashay baa naga farxadna galiyay hadalka aad ku hadashay baan ku faraxsanahay inaad ka dhabaysan baan rabnaa awood diibaad leedihiin dhaqaalihii baad leedihiin awood military baad leedihiin tu siyaasadeed baad leedihiin tu dhaqaalaad leedihiin intaa waa inaad ku fulisaan saddexda bilood gudaha haddii ay fulin waayaan automatic way waxaad qabateen automatic ka dowlad ayaa sameysa awood leh waa automatic shirkii nuyuuna noqon shirarkii halgeysa ka dhacay ee magaalo walba ka dhacay oo waa shaqayla qabanaya yuuna noqon 27 sanadood baad aamusnaydeen wixii waa inuu noqdo xajinay wana wax muuqda waa inuu noqdo warkiinu waa inuu cadaadaa haddii nimankaasi sidaa ay u hadasheen qaadani waayaan waa inuu raddal ficilkii waa inuu jiraa consequence-kii waa inuu jiraa waa inay dadamiyaan waa inay dadamiyaan inagu cid aanu yeedanayna iyo reer Hebel iyo Kaalaya heel walaal uma baahnin awooddi baan leenahay awooddi dhaqaalaan leenahay tii military baan leenahay tii siyaasadood baan leenahay waa inaanu isticmaalla sidaan uga saar lahayn dhulkeena uga fiiq lahay nidaamkani sidaan u baabiin lahayn dhulkeena uu uga jireen kuwa Jabuuti jooga ee dawladda madaxda ka ah ee meel walba haysta inay nala dagaalaan waa ku faraxsanahay iska joogaan wadad wadaneene laakiin ninkii aan ku faraxsanayn ee hawsheena soo dhex galay iska tago meeshu ka yimid ha ku noqdo anagu dulqaadku naga dhamaaday ciise hadaan nahay dulqaadkii iyo doqonimadii aan nagu ogeydeen hanoogu soo talagelina doqonimadii way naga dhamaatay wixii aad nagu ogeydeen dadkii la cashuuray ee madaxooda la cashuuray ee dhaqaalahooda la guranayay ee maal walba lagu soo kalahay oo occupation military waa haystaan ee meel walba xirad ciidan uga sameysteen ay dadka ku dhibaan wixii waa dhamaatay haddii waa dhamaatay dawladda Jabuuti ilaahay umadda uu soo jeediyay bacda usri yusra yaani dhibaatada badan ay nagu hayeen inta dadkeena ay ku hayeen maanta waa aragtay wanaag baa yimid galbeedka saaso qara ka dhacay oo ugaaskeedni baa ku maqashay galbeedka dawladda Itoobiya xaaladeedni qoloyinkii nagu soo duulay warkeedi waa dhamaysay prime minister ku xigeen baa ka noqonay dawladda Itoobiya 100 milyan maanta nasigu waa yimid awoodina waa inaad exercise karaysaan waxa aad tiraahdeen waa inuu noqdaa wax rumooba hadduu rumaami waayo hadal munaafaqadeed buu noqonayaa midna wax oran la abtiyaashay abtiinaga waxbay nagama dhexeeya isku qadiyad baan nahay rag baanu usaynaa
دول كييجوا على قصده النجا ونستدفاعينا أود ملتري يطرد قاله يطرد كلا السياسات بونسكو دفاعينا دول كييجوا نواك سارنا قلوا يمكن نقصو دولي إن عددهم كنجا قابسطان نداوطان دول بحان تدارو دوكا بحي سومالي لان وحاكو هاري وعلا بدينا وعيسية سمرون يسار أنه وحي يجي بحرمنا توس قيدا ويدسين نامجوت ونقعان توس لغانا نون بريا نامجوت حوق بحرمنا كو قادن حوق ما بريو وقرنخسي وحي يجي وعاديا حوق بحرمنا وحاس أنشيقني الشركة لغاها اللي بحرمنا سيدا إنا كو قادن إذن كنا داورة قار بدن او عيسى ايغو سو تاغريناي قروين بدن او سمرونو اي تاميا او عيسى عاي ورتا ايشو دولت با تيمبر هورنا وادي شيك ادين سمرونا اما غور سمرونا دن عايدو واخ وين هو اركنا واي دولت با تي دولت نيمدا كوين ادي ليدا ورابو ورابا اي ما امبا واخ يارا فر بدن او اورو كارين لي نغو دو اي ما عيسى وا ورابه وا اوكي ورابو هو قبيل دن او هلبها عنا وحيو نور بيعنا هايين الفاملي والي دادا ايغا كميدا دعوادا كميدا ييدا كميدا دلحوغا كميدا انبسين ولعا ورابها كميدا ويسكوهي ليان وحو نور نويعنا وحكست ايساقو نور بيعنا ايساقو غوغوستان وحوما على ليان ويسيبان that means that ادك انا نحيب الشيغة سامرك لين لي ورابو وحكلاهو قادمين ابتيو هدو نعاين وسكعرون ايها اللي يابين ابتيو waxay naga dhaxayay ma jirto abtiyo masuulkooga waxay leeyahay dhagay dadka masuulka hooyooyin kabar yaraha ee masuulka dadka masuulkii waa weyn idan caay ma haday hata wax jira flagaadeyan dadkaas la dhageysta laakiin daban dadkan facebook waxa ka raadiyay share gareen iyo like iyo waxa yiraahda haday idan caay la dhageysanay wax xumaan oo ino qabaan abtiyo ma jirto isku qadiyadna waa nahay reer kan markaan iska saarno ee meel iska saarno ayaan iyaga amba waxa isku darsanayna amba inu kala tagayna laakiin reer kana horta meel iska saareyna anigoo jaamacadda ka dhigtay suuuba amba wadanka masar ka dhigtay ayaa safaarad ba ku taale jibuuti leedahay masar nin abdi bislaal la yiraahdo oo arab ayaa madax ayaa ka safaarada waxay noo diideen in xataa safaarada aan ku dhigano calanka jibuuti safaaradii jibuuti baa la noo diideen calanka oo aflad baan ku sameysanayna safaaradii leedh kale naga baqtiyay arab buu hanika saaq buu islaan tuna isaaq baa hay qoloyin kan iskuuladan hala dhigta qaahirana safaarada sabuu hayaan 20 iyagu abay joogen oo reebura ay joogeen waxa soo dhanbayna soo maray dulqaadkeenu uu farabatay ciiso ma tan safaarada yihiin safaarada ay ni iyaga ayaa jooga waa reerka sidaas inoo galaynaga ee hal direct hal qofow wax qorano diide dulkeeni 200 sanadood adoonka ku dhana aya wali qosoladii safaaradii dibadda aanay noo joog waxa ka xun kana dogtay cadowtinimadiisa waxa ka xun kuwa adigu aad ogtahay ee fereerkaaga ka dhashay ee ku dhibaateenay daawaca uu inoo geysto ninka la yiraahdo in safaarada jooga meeshan jooga muqdisho maxay hargeysa kawaali ninka la yiraahdo daawaca uu inoo geysto cid inoo geysatay ma jirto waa ninka warqadaheena bixiya adada tigana bixiya waxa la bixiya ee iibiya kawaali islaan tani guriyaha dhistay dadka ribaatriyeeshka ku sameeyneysa ee keenaysa jabuuti kaasa ka xun ka safaarad ka jooga boorka jabuuti ba ka xun atimaa calle dadkaasi dhibaatada ay noo geystaan tabitaankeeda ay nagu dheeraanay dhaawacay ciise u geystaan dhaawacay ciise gaarsiyaan kuwa inaga dhashay ayaa sida looga badbaada healing sida loo daweeyay waa adagta